شركو دانشراي دو داشر كارجيسو غو قبتان حلبان مهدي عبد الله محمود يسدو كلا حلبان حسن موسى هوفاني ولبدو دوبا كامي داها مدنيا شاقل كوكيلا ديلاغا صدور تديغان كغوبال كاودل كنا ابتر سادة حسب الحاكم كانت لادا هيا كلمية اي وحي قوردو ويتسي رسمي وشاعين انا يكبحين حسبك كلمية كنا بيرين حسبك معارد كوداني وارفيديانا دا قوبتا كسوغنا مدنيا شاكوي دي سادة حلقان سودة دي جيسي اسعاسلا دودان يسدو كلا كبير دي حسبك وداني waxaan ay tilmaameen in salka ku hayso go'aanka xukuumadda ka soo baxay ay ku taageertay Baashe Maxamed Faarax oo iyagu dhankooda ay u arkayeen inuu ahaa xaq darro waxaan ay tilmaameen in haba yaraatee aanay midna ka tanaasulayn codayntoodii waa sidii hadalkooda u dhigeen aqlabiyadda ku siiyeen Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle kana wada dul sugayaan go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda sare ee dastuuriga dalka ani iyo Mahdi Cabdullaahi Maxamuud oo yaag fadhiyay waxaan ka tirsanahay xisbiga kulmiye أنا waxaanu siinay codka yagi Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaanu siinay xisbi maad ma ahayn maantaas golaha ayaa dooranayay gudoomiyahoogi goluhuna wuxuu xaq u leeyahay inuu ka tashado aayihiisa inuu ka tashado ninka wadi kara ee hoggaamin kara golaha inuu ka tashado ma aha in xildhibaanada meel looga soo yeeriyo oo la yiraahdo hebel doorta annagu ma qabno fikirkaas waxaan qabaa fikirka ah in la hagaajiyo golihii oo dhaliil badan shacabka kaga timaado mar walba in la hagaajiyo oo hoggaan fiican loo sameeyo ayaanu aaminsanaanay maanta waxaan halka ka daynayaa inaan ka baxay xisbiga kulmiye xubinnimadiisi inaan ka baxay xisbiga kulmiye isla saacadaana ku wareeyay xisbiga wadani ayaan ka daynayaa taas ayaan cadeynayaa maanta wixii ka dambeeyana waxaan ka tirsanahay xisbiga wadani ayaan ka tirsanahay ee waliba garab loogu taagay ila garab lagu siinayo xaq darradii maanta waxaan damiirkaygu ku adkeysan waayay runtii weeyaan taasi ayaa kowka taasi ayaa horeysa wixii dambana xafladda kubiirtaanka xisbiga wadani aan ku biiray ayaan ka sheegi doonaa xaq u leeyahay inuu cidii wadi karta ama hagi karta oo u codeeyo maaha in la jujuubo in wax loo yeeriyo in la yiraahdo halkaa mar ya waxaan doorashada u soo galay aan xor u nahay waa codkayagana ciddaan u garano ayaan siinaynaa ciddiina hagi karta ayaan siinaynaa waxaan isla garanay in aan ninka Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle siiyo codkayaga waxaan kaloo sheegayaa xukuumadda waxaan u sheegayaa xukuumadda golaha waxa weeye golihii fulinta annaguna golihii sharci dejinta aan nahay waxaan diidaynaa faragelinta qaawan ay ku hayso golaha yagii bishii sideedaad waxaan halkan ku cadeynayaa in ay uu helay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle uu helay 93 cod anigoo Mahdi Cabdullaahi waxaan cadeynayaa inaan codkaygii siiyay anigoo kulmiye ah Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle anigoo xildhibaan Mahdi Cabdullaahi Maxamuud kana tirsan golaha wakiilada kuna jiray oo ka mid ahaa golaha dhexe ee xisbiga kulmiye waxaan maanta oo laga bilaabo cadeynayaa anigoo waxaan cadeynayaa inaan ka baxay oon iska casilay xubinnimadii golaha dhexe xisbiga kulmiye sababa aan iskaga casilin waxaa ka mid ah cadaalad darrada ka dhacday ay ku taageersan yihiin ee doorashadayadii ay ku duusiyeen ee isdaba mariyeen ay weliba ku indhaadag yihiin sababtaa daraaddeed baan uga baxay xisbiga kulmiye aniga iyo kuna biiray xisbiga wadani aniga iyo bulshadii aan matalayay ay soo dooratay waxaan leeyahay saacadda laga bilaabo waan ka baxay xisbigii kulmiye ee ka tirsanaa Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa.